adeega dhaweeye waxaan isleeyahay dadka geeska Afrika degan ee xaasatan Soomaalida ah aad bay ka haystaan fikrad guud ama qaar badan way ka dheeragsan yihiin oo wadankeenu isu furan yahay adeega dhaweeye waxa la aasaasay magaalada Hargeysa ka aasaasnay markii koowaad 2018kii February ayaan magaalada Hargeysa ka aasaasnay kaga dhawaaqnay kana jareynay waxaan ka furnay magaalada Boosaaso waxaan ka furnay magaalada Garowe waxaan ka furnay magaalada Muqdisho waxaan ka furnay magaalada Gaalkacyo waxaan ka furnay Burco waxaan ka furnay Ceerigaabo waxaan ka furnay Boorame waxaan ka furnay magaalada Addis Ababa marka 10 magaalo in ku dhow hadda ka shaqeeya adeega dhaweeye adeegan wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo marka koowaad wuxuu ku soo kordhiyaa meel kasta oo uu tago shaqo abuur ومركز لباد وحوين كتريا أمانك iyo bulshada isu socod ومركز saddexaad ee maxaan ku yiraahdaa waa tiknoolajiyad oo horumarkii iyo tiknoolajiyadii wadanka iyo geed socodka maxaan ku yiraahdaa dunidu hadda ay jirto in tiknoolajiyada ku hana qaado ayuu qayb ka yahay waa adeeg runtii wax badan ka taraya maxaan ku yiraahdaa isu socodka bulshada haddii magaalada Laascanood hadda tusaale soo qaadano waxaan isleeyahay ku cusub yahay waxyaabo badan ku soo kordhin doona ay kamid tahay shaqo abuurku caawa halkan waxaan ku qabanaynaa adeeg cusub oo ku soo biiray magaalada Laascanood adeega oo adeega dhaweeye runtii waan soo dhaweynaynaa hadii la haydmo wuxuu kulli ka qayb qaadanayaa horumarka magaalada wuxuu ka qayb qaadanayaa sidii hore loo sheegay amniga magaalada qofkii raaca waa seefo muxuu ahaa uu seef kareysan yahay ilaahay baa wax seef kareeye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaan leenahay madaxda dhaweeye waad ku mahadsantihiin inaad maanta caawa shirkadii dhaweeye halkan aad ka furaysaan haddaan nahay maamulkana waan soo dhaweynaynaa insha Allah waan garab istaagaynaa shirkadana si fiican baan la shaqeynaa magaalada Laascanoodna waxay u furan tahay cid kasta oo horumar ku soo kordhinaysa irbada loolkeedna noqotee waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad maasintiin runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo aniga caawa farxad gaar ah ii tahay barnaamijkan dhaweeye waayo dhaweeye waan garanayaayo in badanna waan isticmaalayay isagoo magacan lena waa isticmaalayay isagoo international ah oo Uber wax la yiraahdo adduunka looga isticmaalana waan isticmaalayay run ahaantii wax badan baan ku ogahay markaan qurbaha loo baxo Uber baa la yiraahdaa waxa weeye wax fara badan oo haddana advertising u sameeyo qiimo badan oo inkasta inta halka joogtay ay sharaxday oo badan baa jira marka koowaad tagaasida wuxuu kaga duwan yahay sida la sheegay ama sida anagu aanu soo aragnay marka aad waxa weeye gasho oo mobilkaaga aad ka gasho ee aad waxa weeye dalbato inta uu ku soo jiro ku sheegaya marka xigana waxa weeye inta uu soo socdo ku sheegaya marka dambe markuu soo istaago adaaba gurigaaga uga baxaya oo marka waxa weeye qurbaha la joogo ka bacdina waxa ugu muhiimsan marka aad dalbato lacagtu ku sheegaya meesha aad ku socoto wad gelinaysaa gaarigu conditionskiisu waa inuu fiican yahay gaari waxa weeye amnigiisa iyo MOT-gu si fiican yihiin marka waxa soo dhani adiga waa ku dhiiri gelinayaan runtii waxaan leeyahay reer Laascanoodow inaad wax ka faa'iidaan moodayaan wax idinka xumaanaya ma jiraan tusaale ahaan baabuurta aad haysataan ee hadda yar yar ayuun baa la idin shaqo gelinaya reer Laascanood waxaan leeyahay guul baa idin soo hoyatay waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhaweeye waa soo dhaweynayna waa la shaqeynaynaa xafladan shirkadan xaflada weyn dhigtay ee furtay gaadiidka transportka sameeya oo sida la sheegay geeska Afrika oo dhan ba hadda gaarsiisay shaqo abuur gaadiidka iyo dhalinyarada oo waxaynaya waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan leenahay haddaanu reer Laascanood nahay wax kale oo hadda meesha yaal ma jiraan laakiin wax weeye dhaweeye baan soo dhaweynaynaa
marka waxa weeye dhaweeyo un baynu soo dhaweynaynaa magaaladuna waa u baahan tahay sida magaalooyinka kale bay ugu baahan tahay inaynu caalamka la jaan qaadno na way fiican tahay waayo had iyo jeer magaalooyinku way koraan oo wax weeye wax laga yaabaa 10 sano ka hor hadda laascaanood siday ahayd iyo maanta siday tahay wax laga yaabaa inuu faraq weyn u dhaxayo way soo dhawow baan leenahay waa adeeg cusub oo loo baahnaa waliba qaybta amniga oo aniga marka hadda islaantayda iyo gabdhahayga ee suuqa soo aadaa waa walwalaay wax isla wartalo islaanta iyo gabdhihi ma ku nabad imaanayaan mar haddii si dhaweey qaado waa baytul aamin bay ku jiraan waana adeeg wanaagsan oo mar haduuba oo Hargeysa iyo Addis Ababa iyo waddanka dhan ka jiro gobolka Sool waxaan malaynayaa inuu lambar 2 ka gali doono Hargeysa barajayn doono annaguna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool inama iyo wiilalba aad baan u soo dhaweynaynaa qaasatan gabdhuhu way baqi jireen oo baabuurtan bajaajta way ka baqi jireen gabdhuhu laakiin mar haddii la keenay baabuur seefiya oo darawalka iyo ma garanaysaa taariikhda iyo wuxuu dhan la ogyahay shirkadaha kambaniga waxaan u wanaagay gabdhuhu xilli kasta iska socon doonaan jaamacaday u qaadan doonaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa iyadoo la sheegay inuu muddo yar shaqaynayay oo 2 sano ah haddana waxaa la sheegay geeska Afrika inuu ku dhamaaday guud ahaan iyo gabi ahaanba haddii caawa ilaahay inoo keenay gobolka Sool ee laascaanood ilaahay keenay waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waa horumar qaaliya oo la gaadhay casriga in lala jaan qaadana waa fiican tahay aan idinka mahad celinayaa inuu qof walba meesha yimi isla markaana codsigaygii aan idinku istaagteen hal mar waxaan idinka doonayaa qof walba inuu naftiisa u sacbiyo maadaama uu ka mid yahay dadka qori doona taariikhda ah inuu dhaweeyo gobolka yimaado xadaarad ammaan iyo shaqo abuur ku soo kordhiyo waxaan mar labaad sacab u codsanayaa inaad u saxabisaan garaadka iyo dhammaan inta kale naga soo qayb gashay sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin gobolkii ugu horeeyey ee garaadadoodii iyo salaadiintoodu ay ugu hordhawaaqeen inay baabuurta adeega dhaweeye ka shaqaynaya ay ugu horreyn doonaan taasina waxa weeyaan xadaaradda iyo gobonnimadeeda gaadhsiisan jiray oo dhan